السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورنتي وحن رواينا سلامو قدونك اللبضة أقل إلا بانا اللبضة قولة قدونك الله صعدك دبو إيجيستا دستورك قدونك مدح بنانينا دبو إيجيستا إيو هرقلينتا دستورك ورد بلشدة iyo saxaafada sidaas oo kale saraakiishii ciidamada amniga intaas kadib sharaf ay tahay maanta inaad kala soo qayb galo xildhibaanada ama doodan waxaan aaminsanahay inaan marayno marxalad muhiim ah oo u baahan in la tilmaamo waxyaabaha keeni kara qaranka inuu hore u sii socdo geedi socodka dowladnimo oo hore u sii socdo waxaan rabaa markaa inaan ku bilaawdo waxaan u maleynaa inaan ka wada dhigsanahay waxa ka dhacay Addis Ababa kulankii ugu dambeeyay ee African Union oo ah meel martida Afrika ay ka wada qayb galaan si siman oo aan loo fiirin yaa cultihiin yaa heshiistihiin dawladda Ethiopia dhaqanka ay ku kacdo waxa waa dhaqan ka baxsan diblomaasiyadda darasnimada iyo maxaan ku yiraahdaa sida la rabo hadda Afrika inay u wada jaan qaado marka waa cambaareynina ficilkaas intaas markaan ka gudbo waxaan rabaa inaan aado arrimaha dastuurka dastuurku waa arrin muhiim u ah dowladnimada muddo dheerna waa soo socday waxaan taageersanahay ama anuguba aan taageersanahay in la dhamaystiro waxaan rabaa warkaas inuu aado cadaado dastuurka in la dhamaystiro laakiin hadda marka aad fiiriso ma dhamaystira mise waa bedel dastuurka hadda waxa ku socda waa bedel bedelka laftigiisa waa la ogol yahay laakiin waxaa la rabaa wadiiqadiisa in loo maro maalan waxaa wax laga bedelay 45 qodob iyo 97 faqradood waxaa lagu soo kordhiyay 19 qodob iyo 94 qodob oo aan ku jirin asalka dastuurka sidaas oo kale waxaa la tiray 3 qodob iyo 26 faqradood oo ku jiray dastuurka asalka ah taas waxay noo cadeynaysaa waxa aan ka shaqeynayno waa inaan bedelno dastuurka dastuur hadii la bedelayo waxa uu u baahan yahay nidaam ka duwan dhamaystir waxa uu u baahan yahay la tashi ka ballaaran intan ayuu u baahan yahay taas waa nuqto nuqtada labaad waxa waaye dastuur waa heshiis ummadeed oo keena inuu hana qaado nidaam dadku ay raalli ka wada yihiin waxaan wada ognahay maanta dastuurka tabashooyin badan in laga qabo waa la soo jeediyay hadda waa socdaan dastuurka ujeedada loo sameynayo inuu keeno midnimo waxaan aaminsanahay meelaha qaar inuu keeni karo dhibaatooyin aan laga fikirin oo keeni kara in la sii kala qodqobmo annagoo xil dhibaano ah oo nala soo doortay oo deegaano ka kala nimiday oo ah hay'adda kaliya loo dhan yahay oo dadka Soomaalidu dhow yihiin ma aaminsana inay sax tahay inaan ka shaqeyno wax keeni kala kala qoqobnaan ayadoo lagu xalli karo arrimahaas hab nabadeed iyo wada hadal maanta waa taariikh annagaa joogna qaranka waana la soo gaarsiiyey waxaa nagala rabaa inaan ka fikirno maxaan u reebeynaa caruurteena soo socota iyo kuwa joogaba waxaan rabaa inaan u gudbo intaas kaliya ma aha waxaa ku jira dastuurka in la bedelo qaab dhismeedka dowladnimo ee dalku uu leeyahay nidaam baarlamaan ayaan ku soconay waxaan u guureynaa nidaam presidential ah 6 sano waqti ka badanna waxaan ku soo jirnay nidaam baarlamaan ah nidaamka baarlamaaniga ee aan ku soo soconay intaas waa hanaanka isku kaynahayay ilaa hadda
qaranka aan burburkiisuna waxa uu bilaawday maalintii sharciga la laalay hanaankaas la laalay ayuu bilaawday hadda baarlamaankan iyo koo ka horeeyay wili awood uma helin inay waajibaadkooda si furan oo xur ah u gutaan mar walba waxa ku dhex jiray faragelinta fulinta waxaan ognahay dastuurkan loobinkiis iyo hadalkiisa kama imaanin baarlamaanka waxaan la rabaa inuu ku dhamaado dastuur aan madaxweyne dooranaynin xukuumad ansixinaynin sharciyo sameeye bas nidaamka presidentialka waxa uu u baahan yahay tala intaan ka ballaaran haddii la bedelayo hanaanka dowladnimo waxay u baahan tahay wadahadal intaan ka dheer inaan galno waxay u baahan tahay in golo loo fariisto arrintan hadda socota waxaan hubaa inaan wada fahamsannahay inaysan ahayn arrin caafimaad qabta oo ka shaqaynaysa midnimo ummadeeda waxay ka shaqaynaysaa dara khaasa dastuurkan waxa keena inuu soco waayo waxaa ugu weyn madax ka dhex raadinaysa dana khaasa mithaalan idin siina dastuurkan waa ogtihiin xilliga anigaa madaxweyne ahaay dowladku meel gaar aan madax ahay waa laga soo shaqeeyey hal koomo ma codsana lagu daro kaliya waxaan ka shaqaynaynay hay-adaha loo xil saaray inay dhammaystiraan dastuurka ciddii qaylo qabta inaan la fadhiisanno meeshana lagu soo gaaray maanta oon ognahay biakmalihi inuu ka imaanayo hay-ado kale oo ay ahaadaan baarlamaanku inuu koontaroolo maanta oo dalkan xaaladda uu ku jiro aan dhihi karno 30 sano la soo dhaafa lama soo marin waxa mood ognahay soomaaliya iyadoon dowlad lahayn ama dowladdu ay ku meel gaartaa soo martay lama haweysan deegaan soomaalida in la qaato waay maanta loo haweystay ma mas-uuliyadna saaranaysan ahayn inaan waajahno xaaladaha waaweyn oy ka mid tahay dalkii oo la qaadanayo ma mas-uuliyadna saaranaysan ahayn inaan waajahno xaaladda amniga ee ka sii daraysa maalinba maalin ka dambaysa ma la socotiin ciidamadii qaranka ee muddada dheer la soo dhisaaye maanta xaaladooda meesha ay marayso ma la socotiin xaaladda cadowgu meesha ay marayso ma la socotiin sanadkan gudaheeda in atmis ay ku baxayso waxaa maanta isku hayna meesha madaxweyne waxaan aaminsanahay macno ma samaynayaan weyn waxaan macnaha samaynaya waxa waaye inaan abaarno taargetka madaxweyne adigoo mahadsan aanku aad kuu sharfayno ajanta inaad ku soo noqotid waa mahadsanta guddoomiye mudanayaaliya marba weyn haddaan caqligeenna furi weyno oon abaari weyno waxa nagala filaya maanta maanta waxaan ka hadlaynaa gabdhaha 30 la siiyo iyo lama siinayo weyn ani waxay ila tahay aan u soo jeesano waxa horyad waxyaabaha muhiimka ah oo horitabinta ula qarankan 1 2 3 aad ii karaa number 1 amniyaa noo ah ama number 1 waxaa noo ah dalka la kala qaadanayo inaan ka howlgalno aad waxaan u dhaliilaa habka amniga u socdo aad waxaan u dhaliinaa habka midnimada qalinka loo ilaalinayo ma aaminsani sida hadda wax ku socdaan inaan meel ku gaari karno dastuurku ansixi karno dowlad ku dhisi karno qodobkayga aan laabana in laga guuro nidaamka baarlamaaniga oo loo guuro nidaam presidentiala waa ognahay isqaqabsiga jira ama imaan kara waana soo mariyey laakiin xalku kaliya ma wuxuu noqonayaa in la sameeyo madaxweyne madaxweyne ku xigeen option kale ma jira miya option kale jiraan option ka jira waxa waaye ra-iisul wasaaraha madaxweynuhu soo magacaabo hadday wada shaqey waayeen ha fasaxo waa option waxa uuna xaqiijinayaa dan weyn oo ah
labada hay'adood madaxtooyada iyo maxanku ila golaha wasiirada inaysan mataqaana isisaarayn maanta la joogo ma xukuumada dibloomo qaba oo dawlad ka qaadanaysa ilmaan qodobka afraad waa la gaari doonaa sagaalan ku agnahay maanta maartay intaas aan ka hadalno markii la gaaro waa maasanta gudoomiye waxa hadli doonaa markii la gaaran ka hadli doonaa waa maasanta gudoomiye marka ani waxa ila tahay mudan ilaaliye marweyn gudoomiyega waa sharfa waana maadsan yahay laakiin runtii waxaan u baahanahay mas'uuliyadda nasaaran maanta ani halka maanta waxa u imiday tabri'ata dhimma ina maashan ku mashquula umu imaanin sadan ma laga dhiga mas 20 siida laga dhiga gurigaan aan ku xiranahay jawi gaar ah ka jira banaankana jawi gaar ah ka jira dadku waxay dareemayaan khatar waxayna arkaan example hore u soo dhaca adduunka kala ka dhacay marka waxa ila tahay baarlamaankan asagoo sidaana oo awoodi leh ayuu shaqeyn la yahay oo fulintu ka dhaxbay laadahay marka la yiraahdo waa laga guuray oo waxa loo guuray nidaam presidential waxa ogaa doontiin talo ma yeelo doonaan aad iyo aad oo maasaytiin assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh